daruuraha ha lagu rido xabado zoo ah si daruurahaas ay u da'aan roobna ay u noqdaan dadkana abaarta ay ugaga helaan nafis ayadoo la isticmaalayo xabado special ah. Markii aan soo dhigay videogaas falcelin aad u xoogan ayaa ka dhalatay. marka koowaad waxaan idinka codsanay videogan in aad u share gareysiin mashaa'iqda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawladda. dadka falcelinta aad u xoogan ka dhaliyay horta hore dad way inastaxeen oo waxay dhahniin ilaahay u laabo oo astaghfirullah dheh. dadna waxay u arkeen waxaan been iyo malawaal iyo cilmi aanan jirin. dadna waa ay fahansan yihiin oo waa mahadsantihiin. dadna waxay ku mashquuleen qoriga la isticmaalayay in uu suu yahay iyo in uu tirtisaban yahay. taasna mid ayaan ka dhihi doonaa. dadka hubka inaysan kala aqoonin ayaa videoga aan ka fahmay. haddaba teknolojiyadan cloud seedingka islaamka iyo culimada islaamka kale oo dunida fadwooyin ayay ka soo saareen oo waxa ay dhaheen dembi ma ahan oo cilmigii ilaahay uu dadka baray waa la adeegsan karaa. sidaas daraadeed anna dadka wax aanan hubin oo diinta ka hor imaanaya maanan u soo gudbin. taas waa inaad fahantiin. haddaba teknolojiyadan waa teknolojiyad dunida dhan ka jirto waqti xaadirkan. haba ugu badnaadaan dadka isticmaala in yihiin dad islaam ah. wadamada bariga dhexe oo dhan sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkaba si aan inaba caadi ahayn ay waqti xaadirkan u isticmaalaan oo diyaarado ciidaas ka badan ayay u sameysteen oo daruurta markii ay soo kormartaba waa ay u duuliyaan diyaaradahaas korkoodana waxa ay ku soo shubaan cusbo loo yaqaano silver iodide ama potassium iodide ama carbon dioxide kaas oo la qaboojiyay ama cusbo caadi ah. hadba teknolojiyada markaas daruurtaas ku haboon ayay u isticmaalaan. malaayiin doolarna waa ay ku bixiyaan sanad kasta budgetka. haddaba qoriga yaa isticmaala. haddaba qoriga waxa isticmaalo wadamadan Chinaha, wadamadan Latin America iyo wadamo kale oo dunida oo badan teknolojiyadan waa isticmaalaan xabado zoo ah oo ku jiraan maadadan loo yaqaano silver iodide ama potassium iodide. halkaasna waxa ay ku ridaan qorigan loo yaqaano Su-37. dadka hubka inaysan kala aqoonin waxaan ku ogaanaysaa qorigan Su la dhaho waa noocyo badan yahay. waxaa ka mid ah qorigan shilkaha la dhaho waxaa la dhahaa Su shilka. mid kale waxaa la dhahaa Su-23 kaas ee Soomaalida badan isticmaalaan Su-23. qorigan kale oo la yiraahdo Su-37 waa number laakiinse Su ayaa ka horeysa oo Su-37 weeyaan. oo qoryahan oo dhan hal ujeeda ayaa loo isticmaali jiray waagii Sofiyeedka ayaana soo saaray in lagu soo rido diyaaradaha jooga hoose ku duulayo. taas waa mid dadkii qoriga ku mashquulsanay oo aan fahmin cilmiga aan ka hadlayo oo dhan. haddaba teknolojiyadan waa teknolojiyad jirto oo dunida dhan waqti xaadirkan laga isticmaalo. videogan aad u jeediin waa dad Soomaaliyeed oo xoolaha ay ka dhimanayaan. waxa kor maraya daruur aan inaba caadi ahayn oo xoogeeda iyo biyaha ka buuxo aad u jeediin. haddaba daruurtaas Soomaaliya waqti xaadirkan way adag tahay inay ku kordhacdo oo dunida waxa ka dhacay wax la yiraahdo climate change oo dunida cimilada waa ay sii kululaanaysaa. Soomaaliya ayadoo kululeed kuleelkii waa uu sii batay dhirtiina waa la jaray. haddaba daruurta inta badan way gudbaysaa maadaama uusan dhulkeena ahayn dhul buuraley ah hawadana aysan qaboobin. daruurta hawo qabow markii ay ka hor imaado ama buure ay ka hor imaadaan markaas ayay daadaa. dadka cilmiga yaqaano cimilada si faahfaahsan in uu sharxan ayaan jeclaan lahaa taasna. haddaba daruuraha inta badan waxa ay ka soo unkamaan ama ka soo evaporationka ama ka soo umibaxaan badaha. anagana waxaan leenahay badda ugu weyn ee Afrika ee leedahay. badda uumiga ka soo baxo biyahaas oo evaporationka ama uumiga ah ilaa ay ka hor imaanayaan hawo qabow ama hawo culus oo iskugu imaadaan ee halkaas ay ku daado ama buuro ay ka hor imaadaan sidaasna ay u da'do waa ay dhici kartaa. haddaba videoga iyo cloud seedingkan waa teknolojiyad jirto. dadka Soomaaliyeedna waa looga faa'iideyn karaa rasaastan haddii loo dalbo ay ku jirto silver iodide ama potassium iodide hawada daruuraha tirada badan lagu kor qarxiyo.
haddaba dadka ugu badan ee abaaraha waqti xaadirkan la daala dhacayn waa dadka ugu hubka badan ee waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed oo qoryahan 37 iyo Su 23 haystaan. Risaastaas isbeddelka iyadoo la maraya laamaha dowladda adeegsanayaan ciidanka qaaska loo tababaray waa la isku dayi karaa ama diyaarado loo soo iibiyo. Maalin kasta waa aragtiin diyaarad ayaa la kiciyaa oo wada 10 loor oo mucaawino ah, taasna dadka aan waxba ka taraynin. Haddaba diyaaradahan yaryar haddii la soo iibiyo teknolojiyadan la isticmaalo dunida cimilada isbedelayso, anakana teknolojiyada ee soo baxday inaan la jaan qaadno ay tahay waa la isku dayi karaa. haddaba abaarta jirta waad ogtiin abaar aan inaba caadi ahayn waa adeerkan wuxuu jiraa 92 sano waxa wareysanayay yarkan suldaanka shanta Soomaaliyeed la dhahay weligay ma arkin ayuu dhahay abaartan abaar ka daran oo waxaan u soo joogay ayuu leeyahay abaartii daba dheer iyo abaartii xudalmowga tan oo kale lama arkin ayuu leeyahay oo weligeed dhulka Soomaalida sidaan ma uusan noqon. Marka sidaas daraadeed siyaasaddan halaga soo jeesto dadkii waa ay baaba'ayaan dunyadii sidii oo kale waa ay sii baaba'aysaa. Ethiopiana waad ogtihiin webigii waa ay xiratay oo webigii Jubba iyo Shabeelle waqti xaadirkan qashin qub ayuu marmarka qaar noqdaa, marmarka qaarna ayadoo roob di'inin ayay fatahaad dhacdaa. Fatahaadaasna waxa weeyaan Ethiopia biyo-xireena ayay samaysatay markay u aragto biyaha inay ka tira badan yihiin ooda ayay ka soo qaataa. sidaas daraadeed biyaha hal mar markii ay nagu soo faasaxdana dhibaato ayaa noogaga imaado. marka hala baraarugo dunidana indhaha hala kala furo siyaasaddan iyo qabyaaladana halaga gudbo. haddaba asxaabta falcelinta ka soo dhalato videogan waan arki doonaa waan soo faahfaahin doonaa. waxaan jeclaan lahay mashaa'ikhda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo aragtida diinta ay ka qabto in ay Soomaalida u sharaxaan ayaan jeclaan lahay. hay'adaha dowladana in ay ku baraarugaan teknolojiyadan dadka Soomaaliyeedna ay ka caawiyaan wax walba oo teknolojiyad ah si abaartan loola falgeli lahay. waan arki doonaa falcelinta ka dhalatana videogan last update-ka. thank you. waa mahadsantihiin dhammaan videoga like follow share